munaasabadan oo daarnayd xuska sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliland ayaa lagu qabtay gudaha taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. munaasabadan oo hayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland, safiiro ka socda dalka UK, sarkaalada ugu sarsareeya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Soomaaliland, wasiirro hore oo ka tirsan xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo u badan shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horreyn goobtani ka hadlay hoggaanka sare ee howlgelinta ciidamada booliska Soomaaliland, Cabdiqani Ciise Meegaag, oo ka warbixiyay faldambiyadii sanadkan 2018 dhacay, ee sidoo kalena isbarbar dhigay faldambiyadii la diiwaangeliyay sanadkii tagay 2017, iyo sidoo kale sanadkan ku guda jirnay 2018, islamarkaasina caddeeyay inaanay isku dhawayn faldambiyadii labada sano la diiwaangeliyay. waxaanu sheegay in faldambiyadii sanadkan 2018 boqolkiiba kontan ka hooseeyeen faldambiyadii sanadkii hore la diiwaangeliyay. waxaan hadaladiisii ka mid ahaa boqolkiiba 36 dambi baaris waxaa galay 1700 dambi, maxkamadda waxaa la geeyay 5906 dambi, xukunku ku dhacay 2625 dambi, garsoorood ilaa iminka waxaa ah 2917. isbabardhig hadii la ku sameyno, waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 19110, halka ay sanadkan 2018 ay dhaceen 19616. isbabardhig hadii la sameyno, waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 17 dil, halka ay sanadkan 2018 ay ka dhaceen 16. waxaana sanadkan hoos u dhaceen 10, waxaana sababay in sanadkan hoos u dhacaan howlgalka joogtada ah ee ciidanka booliiska ku jira habeen iyo maalinba. sidoo kale waxaa goobtani ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliland, taliye sare Cabdilaahi Fadil Imaan, kaasi oo ka warbixiyay shaqooyinka kala duwan ay qabtaan ciidamada booliiska Soomaaliland, iyo sidoo kale sida wakhti kasta heegan ugu jiraan ilaalinta nabadgelyada dalka Soomaaliland. waxaan hadaladiisii ka mid ahaa iyo qoraalkeena ugu soo koobi karan howlgallada ahaan kara gool ahay saacad kasta kula koobna shaqada booliisku ilaalinta amniga oo keliya waxaa ka qayb qaataan gurmadka aafooyinka dabiiciga ah, ilaalinta ururinta dakhliga qaranka iyo difaaca qaranka, wadashaqaynta iyo madaxweyne wadashaqaynta. waxaanu wadashaqayn la leenahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan garsoorka, xeeraalinta guud iyo dhammaanhoodaa kale dowladda. sidoo kale waxaa goobtan isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo u hambalyeeyay guud ahaan ballaamaha amniga ee kala duwan ee Soomaaliland, kuna hambalyeeyay sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliland. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ugu horreysa waxaan hambalyeynayaa maanta guud ahaan ciidamada booliiska, taliyahooda iyo taliye ku-xigeenada, saraakiisha taliska guud, taliyayaasha qaybaha, saraakiisha saraakiil xigeenka aliflood iyo dableyda, sanad guurada 25aad, howlaha ay qaranka u hayaan iyo ujeedada ciidankoodu u aasaasan yahay oo ah adeegga bulshada jamhuur ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland, dhammaantood waan hambalyeynayaa. gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo guud ahaanba hambalyo u diray laamaha ammaanka ee kala duwan, islamarkaasina si gaara u hambalyeeyay ciidamada booliska Soomaaliland oo maanta la xusayay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliland. waxaanu hambalyo iyo boogaadin u diray ciidamada booliska. waxaan hadaladiisii ka mid ahaa waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliska Soomaaliland, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, aliflayaasha, culweynaha iyo xaasaskoodaba. waxaan u diraynaa 25-kaas sare ay jireen hawlihii mugga iyo miisaanka lahaa qaranka u qabteen hambalyo hambalyo hambalyo. waxaan u mahadnaqayaa taliska booliisku inuu tababar joogto ah wado oo aynu ognahay in maalin walba tababar kala wado. booliiskuna waxaanu ka rajaynayaa inay tusaalaha qaataan.
isku soo duubay xuskani maanta laga xusay gudaha magaalada Hargeysa gaar ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa waxa uu yahay xus sanadkiiba hal mar la qabto sidii loo aasaasay ciidamada booliska Soomaaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, yaadan madan muqbahiya caalamiga Badcastone 4 TV magaalada Hargeysa.